waxay baarlamaanku maanta asaxiyeen oo arintan si darada ay tahay heshiis aanay arkin waana mid ka mid ah taariikhda maartay galayso bismillaahir rahmaanir rahiim runtii maanta arin nasiib darro ayaa ka dhacday baarlamaanka waxa dhacday in marka ugu horeysa shaqada ugu horeysa la qabtay in saxaafadii la saaray saxaafadiina loo diiday inay horta marka hore meesha ay goobjoog ka ahaato kadib qorshuhu maanta wuxuu ahaa ama ajendahana loo soo diray wuxuu ahaa inuu madaxweynaha hadal jeediyo runtii sharci uu leeyahay madaxweynaha inuu baarlamaanku la hadlo qadiyada waaweyn uuna kala hadlayay xaq buuna u leeyahay inuu baarlamaanku hor yimaado mar kasta uu codsado laakiin waxa dhacay waxay tahay waxaa meesha soo qoray mooshin la yidhi 110 waxaa saxiixay xil dhibaan oo laleeyahay ajendaha lagu soo daray heshiis ay turkiga iyo soomaaliya kala saxiixdeen wuxuu waa heshiis qoraalkiisii ma qaybin magacyadoodii lama sheegin waxaa la yidhi 110 qof baa saxiixday heshiiskaas sidaasaan dhiibanay qoraal haba yaraatee ma jirin sidoo kale waxaa dhacday markii haddana uu hadlay madaxweynihii wasiirkii difaaca hadlay waxay ka hadleen heshiis ay la soo galeen runtii heshiiska waa inoo faahfaahiyeen waa ku mahadsan yihiin wasiirka difaaca wuxuu yidhi heshiiskan 10 sano uu qaadanaa arrimaha dhaqaalaha iyo difaaca maaragtay uu kor u qaada ani dhaqaalaha waxaan ku ogaa inay wasaarad kale oo gaar ay leedahay difaaca kuma ogeyn marka sida laysu dhexgelin karay waxaasoo dhan aan fahmi waaye kadibna waxaa la yidhi arrintan ha loo codeeyo oo maaragtay cod ha la geliyo runtii heshiis haba yaraatee aanan arkin oo aanan ogeyn haddee xukuumaddu shaqay leedahay xukuumadda iyadaa shaqa leh shaqadoodu waxa waaye inay heshiise soo galaan xaqay u leeyihiin xukuumadda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wasiirada inay xukuumaddu ay heshiis soo galaan laakiin markay timaado golaha shacabka waxaan xaq u leeyahay maadaama aan dad matalo maadaama aan soomaali matalo maadaama aan u dhaartay waxaan aaminsanahay inaan arko waxa aan heshiiska aan saxiixahay afka madaxweynaha iyo afka wasiirka difaaca anigu maarata waxba kuma xukuminaya sababtoo qoraala loo baahan yahay wax qoraala haba yaraatee ma jirin sidaa darteed waxay baarlamaanku maanta asaxiyeen oo arrintan si darada ay tahay heshiis aanay arkin waana mid ka mid ah taariikhda maaragtay galayso haddee heshiiskaas aniga xaq waxaan u leeyahay inaan ogaado cawaaqibkiisa heshiisyo ka horreeyay miyaa jira kuwo kaloo dalalka la geliyay uu ka hor imaanaya miyaa jira waxaasoo dhan haba yaraatee fursada laysuma siinin waxa meesha ka dhacayna waxaasay ahayd anigu taasaan diidanay waxaanan ogeyn shaqsiyan inaan saxiixo mabda waxa waaye haddaan ahay baarlamaan waxaan xaq u leeyahay inaan ogaado waxa aniga aan maaragtay gacanta u taagahay laakiin in la yidhaahdo maaragtay tala ilaaha la saartahay tala bini aadan anigu saaran maayo mas-uuliyadaan la leeyahay mas-uuliyaddeedana waxay ifaraysaa inaan iska akhriyo waqti siiyo hay-adaha ku shaqada loo dhiibo kadibna baarlamaanku uu ka doodo la ansixiyo waxa meesha ka dhacayna way ka duwanayeen maanta aad iyo aad umaasoo duulay waddanka dabcan fursadna ma jirto xilli la issiiyo miyaas ku muuqan wadaniyadaas adigu walaalow horta sideedaba sharci marka laga hadlayo nidaamuu maraa xaalad degdega markay tahay waa ka duwan tahay laakiin hadda waxaa laga hadlaya waa sharci sharcigana baarlamaanada iyo xeeroosaadkeenna wuxuu qabaa in marka la hore lasoo qabto loo geeyo guddiga haddii difaaca yihiin arrimaha ku shaqada la guddiga difaaca arrimaha dibadda ay keenaan soo arkaan baarlamaanka la horkeeno la arko waxay yihiin laakiin soomaalidu waxay tiraa waxa la qariyo quruna ku jira aniga waxaanan ogeyn haba yaraatee ma ansixi karo aniga mas-uulaan ahay waxaanan aaminsanahay waxaanan ogeyn inaan ansixi karin ciddii ku qanacday yeelkadeed waa layga badan yahay sharcigu ma yahay haa waa yahay dadku waa aqbaleen laakiin aniga shaksiyan waxaan u diiday waa intaa abka daha balas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka daha balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso daha balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada